agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somaliland cabdirashiid caydiid yaasiin ayaa daafuray tartan dhinaca orodka ah. Tartankani ayaa waxa uu kaga duwan yahay tartamadii hore. Afarta qof ee ugu sarreeya oo isugu jira laba wiil iyo laba gabdhood ayaa ka qaybgali doona tartan caalami ah, kaasi oo ka dhici doona waddanka Sweden sanadka soo socda gudihiisa. Waxaana furitaanka tartankani agaasimaha guud ku wehelinaya gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee somaliland maxamed xasan nageeye iyo agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaraddaasi. Ugu horreyntii agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha somaliland cabdirashiid caydiid yaasiin ayaa si rasmi ah tartankaasi u daafuray. Inaanu shaacinayno orod 5 kilomitir ah oo qabsoomi doona 18ka bisha 12aad ee December 2022 oo bishan aynu ku jirro, kana qabsoomi doona caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Tartanka waxaa ka qaybgeli doona wiilal iyo gabdho, iyada oo qolo waliba gaarkeeda ay u ordi doonto oo aanay mar la isku sii daynayn oo aan mar la wada ordayn, isla markaana aanu ilaalinayno dhaqanka iyo diinteenna suuban. Habluhu waxay xidhan doonaan dharkooda islaamiga ah oo asturnaan ah. Run ahaantii caafimaad ahaan iyo jir ahaan iyo maskax ahaanba mar walba waxaanu dhiirigelinaynaa wasaarad ahaan in innamada iyo habluhu ay helaan ciyaaro isku mid ah, si isku mid ayna u helaan. Tartankan sida hore loo sheegay, labada orodyahan ee namada ah iyo labada orodyahan ee hablaha ah ee ugu horeeya waxay fursad u heli doonaan inay ka qayb galaan tartanka dhici doona bisha shanaad ee May 2022 dalka Sweden, kaas oo ay ku ordi doonaan magaca Soomaaliland. Arintan waxaa maalgeliyey dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliland, gaar ahaan madaxtooyada ayaa hawshan wixii qarash ku baxay naga maalgelisay. Waxa kale oo iyaguna gacan weyn ka geystay hawshan inay hirgasho Sultan Xasan, oo aad iyo aad aan ugu mahadcelinayno, kaas isaga oo iyo wafdi uu wada ay iman doonaan dalka 15ka bisha haddii Alla yidhaah. Dhankooda gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud ee Soomaaliland maxamed xasan nageeye, agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo ayaan oo ka mid ah qabanqaabiyaasha tartankani ayaa iyagu halkaasi ka hadlay. Dadkaasi waxa weeyaan 5 kilomitir, orodkan waxaa ka qaybgelaya wiilal iyo gabdhaba insha allah biidnillaahi kariim. Isdiiwaangelintu waxay ka bilaabmaysaa maanta orodka aanu shaacinay, waxaana insha allah joogsan doontaa 17ka bisha oo ku beegan maalin khamiisa. Waa arrin dhiirigelin leh. Waxaan u mahadcelinayaa Sultan iyo tiimkiisa oo hawshan runtii waxa weeyaan kaalin muhiima ka qaatay, door muhiima ka qaatay runtii ka wasaarad ahaan. Aad iyo aad baan arrintan u soo dhaweynaynaa. Anigu waxaan aad u dhiirin gelinayaa in qof kasta oo gabadha maanta iyaduna laftirkeedu ay ka faa'iidaysato tartankan, iyadoo loogu talagalay inay labada hablood ee ugu sarreeya iyaguna ay ka qayb galaan tartanka ka dhici doona Sweden ee half marathonka oo tartan caalamiya. Aan doonayno aan ku dhiirigelinayno inay waddankooda ay ku soo guul ugu soo hooyaan. Mustafa Cabdilalaah, Telefishinka Qaranka Soomaaliland, Hargeysa.